نسيم وحايس قبين وعرور فربضان نايسو دالين إلهي هون لحريستيني سوماليا ها وحانا اي مغالي دا برعوكسو نوليد مدى اذو دير نسيم اب سوماليا سي اذو في عم بيقو هذا شا نسيم سكور والله ونبت الحمد لله سكور هنا دينك ما شاء الله والله اذياد بانو فرح سنينين وكلانو ما شاء الله من مغالي دا نتكور دالتي اذيقو والله مغالي حيدربات باكو دالتي ها ها kaciyuura sundar nagar ba ku noola markii hore way hadeerna ballaguda ba nool yahay barkas oo ku dhownahay alxamdulillaah arurna far badan ba dhalay ma sha Allah afar rag iyo afar dumar ba dhalay way laba rag iyo afar dumar waa nool yahay ha wiilkayga American ba jooga California Abdurrazaq Abdurrahman Mohamed ba wadaa Yasmina Yasmin Abdurrahman Mohamed ويدنا استراليا شوكتا استراليا وي يدنا سدحرو بدل شيء وي مركينا تيدنا و سينجل انك يجينا و سينجل انا انا هيدربات باتشوغا سدحبلو يويل باني على الدجين هي انا انا سينجل باتر بانا هي ما شاء الله نسيمي مركا دوحنا مالينيا وفك هندي وف صومالي ونكسر مجالنا هيدربات بات ها سمها ها والله ما شاء الله ما شاء الله والله برعو مدين تهلك ما تكون نولاي والله برعو وقت بدن أنا 96 كي مركي تهجي مركي لابد يكون يا لبي يتبان كي بايمي هيدر بات مر وي مر بايمي مدة يربع شوقي هذانا دبا نقطي مركي دم لابد يكون يشني يتبان كي مال عرورتي مال أنا قاعد ما أنت بهالك سو نقاني وده جي لبي لبكون يا لبي يتوبن كي بودي جي بعدين تي إلهي هون حريص إلهي هون حريص وعي السجى فالد بكون عاي أفر سندوت أو تسرير شيفا وعي أن إلهي بن حريص تي الحمد لله أروتي يعني وأنا بدي خير بقى بحال كافي أنا وشقينا ده كأننا ذلك هي إماتي يا أما سومالي لام بكاي ماتو أما مقدسة كاي ماتو مكينيا كاي ماتو أما جبتي بكاي ماتو Somaliland Orden. Badat ki marke maato waxa aniga ku talbado dadkii wa isku tagna wa aawina afkisba ku fahamsiina way laakiin waa qaadana wadu turjunta marka tarjumaan bana way aniga ya arurtaydi odan ba oo arurtuna isbitaalada ka turjumaan iyaguna ha walaalo way anaga single bana hay markii dambe qof la shaqeynaya anaga oo biilka ka soo diray kara ma haysano anaga way ana is biiliyar arurtaydi anaga markii wiilkaygina waa arday inantaydi tii qabana waa ardayad markii qofna ma shaqeeyo waa afartii arurtii aniga bas markaa adii arurta istabara anaga istab arurta afindiga iyagu ma halkana ku bartaan may dhalan waay hooyadii bay baray afki hooyo waay haa laakiin buray qaar ku dhashay Soomaa haddana waa garanayaa iyaga waay iyaga yar yar markii dhalatay afindii af Soomaali labada go'o dad jiray aniga ان adigu wax ii sheegtay mar dhawaydaan sheekaysanay in siimay ee in 13 jir adigoo jira ha lagu guursaday ha aniga 13 jir baan amerika wala siyeeniga way abdurrahman nin weyn baa hinjire abdurrahman marka hindiya kuma nooleeyay wuxuu yimid inuu ka guursado meel abdurrahman subxii shanti subxmada soo galay hyderabad shanti galabmadana xasba si taasa shan saac ay lix saac gudisi wala guursaday way ha markii aabahaygii iyo abtigii kuidba ku shaqeyn jiray halka isku saahib baheen jiray iyaga way markaa abtigaa ba isku soo kiixday ee nasiimay marka dadka saal la isoo siiyo ee iyagu aanay istooranin iyo marka kala maxay ku kala duwantay walaalo bargii hablaha waa iska dibaata siin hayn jiray way markii qofkiisii uu iska guursan jiray hablaha way abiyo hooyadii sharafta ka ilaalin jiray haa haa haddii hablaha waa arday tacliin balayahay iyo ka doqowlo ku ayaara haa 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 hablaya ma guursanaya maya hooyo ama haa hooyo naka wadaya ma laakiin bariga lama diidi karin ma diidi karaan bargi hore way markii noloshii hore iyo nolosha hadda wasadda sanaka uu reegay sheekadii haa haa haddii arurtaydi waxaan dhalay heblaya ma ku dhiiba hooyo ma raaliga tahay ma gursaneysa hooyo waa nolosha magaale adigii ma maamuli karto haa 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 saasagaan markii ay isguursateen saygaagi ilaahay ha u naxariistay ilaahay naxariistay muddo intee lagba halka ku wada nooleeyda walaal shan sanadood ba nool
واي مركي لقوف سدي لبا عرور بدالي كدي باتجي أدبراتكتي براتجي واي بهذا كورن ودنا على جرينين أفكي سمركا أنا تسيفي عنو جرينين إن نلاش سدي هاي والله مركي تجي سدح بلاد نلاشي وقعدك هذانا سومالي دد آدي آد ودد ونكسن dad badawna walay he dad wanaagsan walay haa haa markii aniga tagay hoga yar dibsaday saddex bilood way markii inta anays iyaga is baraya aniga anays barato way markii hore la moodi wagaalad way kadib bas fahme wagaad muslimat way diin balay he markii wala la daayay aniga markii ani was noolaatay watankii saddex bilood waa dibsaday saddex bilood ka bacad wala qabsaday watankii aniga way waxa kugu dara sidii aad ula qabsan lahayd xagga cuntada ma xagga hawada ma dadka iyo dabeecadahooda maya cuntadii cunto meel kasta tagto waa cunto waa cunto way halkii dabeecadi haa ya dhaqanki wadakan hindi ba sitay iyo nolol abba ka baxay layd ba sitay bi sitay watan ka baxay haa ya haa markii Soomaaliland oo qaxayay qaxay ba tagay waxba ma jiro layd ma jiro fiyo male meel suuliga galanaya ma haysto markii dambe waxa muddo waqti ba qaatay aniga saddex bilood ka baad bayri aniga nolosha waa halkan asiimay halka la qabso la qabso day la qabsan waaye arurta ka reebaya oo la ku eerin way markii dambe aan idin halka iska bisin ka qabsatay nolosheedina waa bilaabay alxamdulillaah maantana heer baad joogay arurtaydina mutaallimiin ma sha Allah diintina waa haysta arurti oo dhan lixdiba quraankina waa dhameeyay alxamdulillaah rabbil alamin diinna waa haysta iyaka adduunyana waa haysta anigana waa ilaahi baa mahadi baad jooga en waxa tiri dadka soomaalidu waa dad wanaagsan en markaad xagga dhaqanka eegto maxaa ugu weyn hindida ay ku kala duwan yihiin soomaalida mid baa ku fiican yahay dad waxa isku tara waa runa tolmaha tolaan soomaali han baa isku taraya waa runa khabil khabil la kasokeeyo hada soomaaliya da ka maqlayo hada qof soomaali kale dibsan yahay oo is caawiyaana waa runta hindida isku ma caawiyataa hindida ana hindiyad baanahay waa ku cadeynaya hindidi walaalaha ilaahay aday leeyay iyo walaalo ruma hooyay aba dhalay hada isma caawinayo marka taa Soomaalidu way kaga duwan yihiin duugan yihiin maxay hindidu kaga wanaagsan yihiin Soomaalida taqan alxamdulillaah nolosha isma joogsanayo ninka hadda dhinto nin kale waa gursan kara gabadha hadda furo gabad kale nin kale waa gursan kartaa gabadhii way hadda gabadha gufsaday la aybin maayo oran maayo gabad ba gufsaday maxay la ku haysataa maxay ku idba aybin maayo wala dhacay waa dhamaatay hadda xal bala siyeba oran kara Soomaaliland waa runta hindida waa isku dilaya waa gabadha iyada doontay ta doontay la kufsaday way iyada hadda ma istilo nafti ama wadanka ka baxdo meel kale galo mooyi ka noolan kari mayso ma noolan karaysa hadii la kufsado gabadha ma noolan karto way ninkii kufsaday laakiin caadi buu isaga noolanayaa oo isaga waa ka basanaya ama la ku qabto dawladdi baa isku xukumaya adiga waxba ma qaban karto ala xaal siinaya wala rubad balog siinaya wala ku caayaba nasiimay sadii shaqtay wadan degan baad ka tagtay layd leh biyihii leh caafimaadkii leh marka tagto dhul dagaal sokeeyay ay ka dhaceen oo la qaxayo oo sidaa jeegtay layd jirin oo biyihii jirin oo caafimaad jirin ba haday tilma guri noocay baad ku noolayd walaala buul ki yara haa buul oo aqal Soomaali ba la sheegi jiray bargi hore aqal Soomaali ba haysteeniga aqalki Soomaaliga lagu ku noolaatay ilaa saddex bilood ka bacad ana shaqo bilaabay dawaar ka ka shaqayn jiray dawaar tolmaha ba naqaana way markii dambe barashada dawaarka dharka dumarka wadagaygii ba isoo qoray board ba la soo sameeyay xina buufin jiray dadkii dharkina waa toli jiray markii halka markaa bilaabay mashquul nafti iska dhigay markii dambe waxa oo dhan ba isku ilaawey ma hindiya ka timi ama layd ma haysto ama piyo ma haysto ma fikirin marna waayo lacag soo galaya markii lacag soo galay arurtina nolol wax hagaajin kartaa nasiime iska shaqeyso iimaanso hindiya tagtona arurtida ilaalinaya ka waayis